qabiilka bartaa qabiilka bartaa majority ka ah ama badanaa isagu dega ee Habar Yunis Muuse Ismaaciil bay u hanjabeen beesha digta ciir gaabey Muuse Ismaaciil waxan leen war waxa weey Soomaalidu waxa ku maamadaa calool adeyg waa alaaw helki weeyaan maanta garaad qasqas muucalool adeyg laakiin baroor buu nala hoymi ceeb bayna ku tahay inuu maanta soo baroorto oo maanta taladiisi garaad qasqas ay u soo urto uu taladii u shalay gaaray uuna ku noqon karin gurigii uu ku gaaray taladii uu shalay gaaray kuma noqon karo kursigii uu shalay ku talinay maanta kuma talin karo waa kaale tobankii ku soo bixiyay afar bilood ma idin bixin waxba gacanta kuma hayno firdhi arrin ma hayo cashuurta ku ordaya anagu waxa ma hayno aan ku shaaha waxa weey nimankii sheeganayay dhulbahante ama nimankii sheeganayay huwanta waxa ay sameeyeen waxa ay ku dhagan yihiin ninkii soo baahiyey codkii garaad qasqas iyo oohintii calaalkii haddaba muuqaalkaygan waxaan ku dul istaagi doonaa saddex qodob baan ku dul istaagi doonaa waa kuma ninkii soo baahiyey codka garaadka jaamac siyaad ama garaad qasqas aanu ninkan u yaqaano sidoo kale nimanka huwanta ee argagixisada ayaa weeraray magaalada Ciir Gaabo fariin adagna u diray qabiilka barta majority ka ah ama badanaa isagu dega ee Habar Yunis Muuse Ismaaciil bay u hanjabeen sidoo kale waxaan hambalyeyn doonaa caawa oo bogaadina u diri doonaa jaaliyada ku dhaqan Itoobiya ayaa caawa xus weyn oo 18 kirmay ku taageerayaan ka qabsaday ama ugu qabsomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya Itoobiyana waxa sida la sheegayo qarka ay u saaran tahay ama ay saxiixday ictiraafkii Soomaaliland way saxiixday goor inaga saartay xagga hore inaga siisay waayahay waxaan ku horeyn doonaa ninkan waxa weeye ninkan oo waxa aan arkay ismada ama magaraansa dhaqanka Soomaaliland aad u aflagaadeeyay oo yidhi markaa isagu dhaqan ahaan waxa weeye aad bay nuu kala duwanahay waxa uu soo qaatay markaa su'aal qaldan oo la weydiiyey Boqor Buur Madow oo ka tirsan dhaqanka Isaaq ama dhaqanka reer Soomaaliland kooda ugu waaweyn waxa weeye ninkan waxa uu yidhi dhaqankiinu waa caytamayaan balse annaga ma caytaan bal jawaabtiisa marka hore waan siinayaa ee in yar leega waa Buur Madow weeye bal dhaqan buu sheeganayaa isim iyo door baan hay buu leeyahay bal hooyana wuu caayayaa horta halkaas aynu kala taagannahay garaadkaygu isagoo caaya lama arko isagoo cid aflagaadeen lama arko waxa uu yidhi dhaqanka Isaaq ama dhaqanka reer Soomaaliland way caytamaan balse annaga garaadka waxa magaranaysaa garaadka waxa laga soo baahiyey waa wax yar oo fudud oo on public uu ka sheego waxaan leeyahay horta ninka raga horta calaacal kuma wanaagsana calaacal kuna taladiisii xumayd ayaa garaadadiina u soo urasa garaad jaamac garaad Ismaaciil ama garaad qasqas waxa weeye taladii uu shalay gaaray 2023 bishii labaad taladiisii xumayd ee uu gaaray ee uu Soomaaliland kaga baxay ee uu qaatay taladii cadawga ayaa maanta u soo urasa annagu way noo gaadhay in dhaqanka reer Soomaaliland qofkii su'aal xun ay weydiiyey caaya way u gaadhay wayna ku saxsan yihiin haddii jawaab xuni Soomaalidana waxay ku maamadaa jawaab xuni su'aal magara su'aal xun jawaab ma laha kolka Boqor Buur Madow waa ku saxsanaa halka adiga ay garaadadaadu oohin iyo calaacal iyo Soomaaliland inay u darsadeen ay muujinayso kolka waxaan ku leeyahay laysma gaaray maxaa la iska daba socdaa waxa weeye garaadadaadu halkay oohin iyo gaajiyo balanbal iyo bayhoof ay ka sheekeynayaan annaga dhaqankaygu halkay isaga jiraan wixii ay go'aaminayaan way go'aamiyaan kolka waxbaha ku mashquuli maan kuleeyahay hadal yar oo uu yiri Boqor Buur Madow haddii aan bartaa kaga tago nimankii huwantii ama argagixisada ka dagaalamayo bariga gobolka Sool waxa ay si toos ah u soo weerareen ama ay ciidamo soo dul dhigeen magaalada Ciir Gaabo xarunta gobolka Sanaag ee ay majority ahaan degaan Habar Yunis Muuse Ismaaciil bal iyagoo u hanjabaya in yar oo naqay leh beesha digta Ciir Gaabo ee Muuse Ismaaciil waxaan leenahay haddaan haysaan nabad haydii ka muuqato ciidamada ACC ee jamaahiirta abaartan maayo
هدي نبض عيرك أو أصفد خلاصان وضد خيال الشعب كأحبت كمدة وهذه خلاصان هو عيرك أو ده شيء واقوى وانو يمر إنا وانو نسكت لينا سيد الله سعرات بينو سوماريد واحد كم أهم هذا نما سنت هذا فرد كريم شرع كامل ريبه وحوي دبنك هو أنت هدي عنك على صارم أو أنا ليسك أدبن أو ما أنت إنتي تشوجا أنا هنا بس نما يسند هدي لقراع لها وقعن لو قاد لها ما أنت إنت أي جوان أي بسم الله ورن لهاين أفكنكم يسود هاجين حارون تقبل كان سنهاج إيه مجال هذا عير قابو بل سووا يقعدوا ما أنت وحيريه موسى إسماعيل هدي أن نبدأ إلى نويدان وحوي وحيد كرعة والله يا بدورة بل سه وحي موجيه إن رومه إذا ما ذكرن كجمهورية الصومالية أما هو ككيس أو بدن أو كفارة حلو قدونا أمر لو سين كروينا دمان أجي حسيت بارجع صول كده قال مسا كعنتو لو صو دريبو كل كم واحد لا يحي وحوي عندما ماذا سو مال لا يديك يديكو سو مقيينة حراك سنينة سراجنا أما عرقابه والله بالله لا سعرون معها والله بالله لا سعرون معها محل هذا عرقابه همودنا هكود ضجمنا ما هلا سعرون عرقابه تيديك الرعب والله يا بدورا وح اللي يديك شو يا وح اللي يديك فرديا سيدي هاد سكيد دفاع إلى هيدين عيدن كقرن كتشمريد الصومالي لان إيه ما أنت اللي يديك ما تشوجو أما اللي يديك ما فرديو إن ما أنت تراهدين موسى إسماعيلو أما هبريونيسي نبض إلى عليا هو أنتوا ويكون ضج مجانه وحلا يا عيد ماذا قرن كتشمريد الصومالي لان أنت هديكو بالنادي ويفرديا ويفرديا وين تشوجا هالكاسن كتير يا قلب كايس عارة إن وحنا كان وجا دريا إن تهنيت أما مقرنا صحيح هم بليا عن وجا دريا إن شعب ككل كان إثيوبيا جرهان عوا ضد كي كقريب جري حفلة دي كدا عضي أديس أبابا آت أوبن أوبن لارني لوجو قبته مقرنا سجالية ده هالك ككل كان ريسو ماريلان سدوا كل مسؤولين حلدوانو أبوي هرين ما لحد يقرأ كقريب كمدا aya maanta xuska lagu loogu dabaaldegay 18 May ee ka qabsoontay halka way ka qayb galeen kulka waxa leeyahay Ethiopia waxa way waa dad aan walaalnahay waa dad magaraansa dhiga umaan ku kala duwanahay waxa way waa dad aan walaalnahay waa dal aan walaalnahay waa dal aan jaarnahay waa dal aanu dhaqaale isdhaafsano Ethiopiana waxa leeyahay war wixii hadda anaga waxna soo gelisaan oo dhaqaale aad wax naga iibisaan ganacsigina anaguna waxa weey wixii aan idinka iibinayno ee magaranaysa waxa weey idinkuna waxa qaraada la idinka iibiyo mid kamid halka waxa ka hadlay muraasabada ballaaran ee maanta la soo agaasimay ee ka qabsoontay caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa waxa ka hadlay suldaan kamid salaadinta reer Soomaaliland ugu facaweyn waxa weey balanyar in isla eegno waxa uu ku dhawaaqay in ay Ethiopia koob ka tahay ictiraafkii reer Soomaaliland ay siin lahayd waxa uu sheegay in ay markaa uu isagu ay ictiraafka Soomaaliland ay siisay balan yar nasleeyo Ethiopia inay yihiin walaalaheen ictiraaf ina siiyay oo aanu garab taagneyn hoostana ka xariiqnay heshiiska ee horta Soomaaliland waa guul soo hoyatay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland in maanta ictiraaf intaas uu sameeyay mufadeenay oo maanta albaabkiina inaga soo garaacayo waa dadaalka iyo horumarka aynu sameeynay birriin kamaalina markay doorashadu noo qabsanto waxa weeye cadaw badan baa dabada dhulka ku dhufan doora cadaw badan ayaa ooyi doona sababtoo garaajada garaad Ismaaciil maanta uu codka looga soo baahiyay waxa weeye Soomaaliland kama marmano haday ictiraaf falaso in noo celiye weeyaan cid alla laakiin cid alla cid magaranaysa ka soo baahiyay.